السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام من ربوا جوكتان سودو هذا ما نون بورتو حين ده لايك تايو فلو ده يوتيوب كنا آدان سبسكرايب سو سارتان سماه بخيل لما نقدر لكن مدي سام حوا ولو وقت كسان شرتي فلو ده وبخيشان أداس كم متعبتان anyway ساسيته وحربين أيدين فايديو مربتين وجيب بعبع أما قعمة بعبع أما اللي يقول بعبع أين سبيستي بدنا يسان كوابسن هذا كده بقول يا قصميس alhaab wejiga kushkush ka dhigayso oo smoothyanka ka dhigayso guriga ku sameeyso waana wada dabiici wax kiimika meesha kuma jiraan waxaan wadanaa aloe vera glycerin rose water timir vitamin E kaniinigan wax badan waxaan u maleynaa haysimis waa maqasheen yaa leedinku qaadin kaniinigan waa just vitamin E waana vitamin E siram marsato kala way nourish nu leeyahay kaniinigan sida lagu bomboninayo ma aha lagana waxaan ka isticmaalaynaa vitamin ahaan kan waa collagen 20 gram collagen aan isticmaalaynaa collagen powder collagenka wuxuu la dagaalaa tuubka iyo maqaarka isniinka inuu ku kuusmo oo tuubmo oo yani da ay ka muuqato oo age uu ka muuqdo collagenka la dagaalama collagenka always waa wax yani oo anti aging wax walba anti aging collagen laga sameeyaa maqaarku yanka ka dhigaa face-ku yanka ka dhigaa okay kan waa benzoate kan waxa uu isticmaalaa alaabtan qofaan u sameynaya marka qofka u sameynayo ma rabo inuu fridge geliyo soo alaabtan benzoate waxaan u isticmaalayaa inay expire no inaysan qurmin macnaha ilaa timira ku jirtay inta waxa igu jira ayadana xulbad kan xulbada igu jirto soo waxaan isku daraa xulbadan timirtan collagenkan rose water glycerin aloe vera iyo vitamin E nooc arabta isticmaali kartaa hatta midkii riiska waa isticmaali kartaa iyo vitamin E meeshan wax kiimika kuma jiraan kiimika kana la dhihi lahaa maaragtay ugu sokeeya kana expire ka rabaa inuu uusan fridge gelin qofka oo alaabtiisa uu si caadi u isticmaalo aysan ka qurmin ka halaabin isbedelin waaye hadda waxaan bilaabaynaa sameyntii alaabtan soo isla socod wanaagsan aad u jeedaan biyo dabka saara alaabtan qaarna waa la karinaa qaarna lama karinayo oo markii dhulka la dhigay kadib lagu shubayaa xulbada iyo timirta waxay u baahan tahay in la kariyo collagen in la kariyo u baahay laakiin vitamin E-ga aloe vera-da ma la karinayo ayaga okay kuwaas ma u baahan in la kariyo kuwaas saasay dabiici ku yihiin lama karina alaabtan maalinta cadaa marsanaysaa kus habeenkii kareemyadaadii waxaaga iska marsaneen laakiin maalinta cadaa marsaneen habeenkii ma marsanaysi waa haddii wejigaaga uusan diideyn dadka qaar daawo badan ay isticmaaleen wejigoodu wuu diidaa waxaa laga yaabaa inaad wejiga xoogaa cuncun ka dareento finan yaryar aad ka dareento waxaa laga yaabaa inuu ma aragto xoogaa kuleel yar aad ka dareento laakiin haddii uu saacado dhaafo iska jooji laakiin kuleelka hadduu saacado kaliya ku ekaado waa normal skinkaaga la qabsanayo lamo ay use gareyso skinku la qabsanaa
Okay, intaan waa ka dhamaanay marka. Timirta markay bislaato waan isku soo laabanayna. Yes, waka hadda si fiican ay u kartay. Weli wax baa nool laakiin no problem. Yah, wakaasa hadhow ujiyaa rabaa inaan bucbuc ka dhiga iyo hebele iyo xulbada 10 gram aa isticmaalaysaa. 10 gram ma badinaysid, waxaa isticmaalaysaa only 10 gram. tag yar leedahay laakiin tagtagaas hadhow way dhamaanayaan. biyo badan kuma darino because of olive oil-da way dhalaalaysaa. olive oil-da wax dhalaalaya waaye, kuma dari karno biyo kale. waxaan ku daraynaa collagen-ta. Yeah, okay. hadda marka intaan wixii ka dambeeya waxaa aadaynaa dabka ka yara gaabinaynaa. dan dabka markaa ka gaabino waxaan aadaynaa marka olive oil gelti iyo gasolinti iyo wixii noo dhimanaya aadaynaa. After all waa kana, waa intaan waa gediyey. intii kariska aan isku dhex darayna waa kana, waa gedinay. hadda way yara qaboobaysaa. then isla socod wanaagsan waxaan aadaynaa intii noo dhimanayd. then boom, operationkeena waa dhamaystirmaya. finally waana kana alaabtii oo dhan waa noo dhamaystiran tahay. kan waa rose water. waxaa ka helaysaa supermarket-yaasha. ma ka badinin. kan waa olive oil. kama badinin isagana. okay, kan waa kaniinigii. waa just vitamin E. saliid waa ka aragtaan. so waxaan ka isticmaalaynaa 5 xabbo kaliya. hadda waa diyaar. kan hadda markuu saan yahay ma qurmaayo, fridge buu baahan. sidiisaan u okay sababtoo benzoate aan ku darnay. benzoate wuxuu ka caawinayaa inaysan qurmin oo wax noqon. benzoate ka caawinaya. so sidaan hadirtaan diyaar ku yahay. gurigaagana ku samaysata. chemicalna ma ahan. wax chemical ma waa just maxaa idin dhahay, waa vitamin E, glycerin, rose water,
ku sameeyo kule aloe vera gel, xulbad, collagen, timir. soo marka midba wax buu naga caawinaa timirta, xulbada, vitamin E-ga iyo rose water-ga waxay naga caawinayaan inay wajiga ay galaan, wajiga ay siiyaan energy iyo awood uu isku kala bixiyo. aloe vera nourishing naga caawinaysaa, collagen waxay naga caawinaysaa face-ka inuu young noqdo oo face maaragtay dhalinyaro oo face-ka noqdo. so all organic gurigaaga ku samaysan kartaa. collagen powder hadaa weydo waxaa soo gadataa collagen liquid, dukaamada ka helaysaa. collagen liquid hele, collagen liquid iska soo gadataa collagen powder weydi. waa salaamatiin, soo dhawaada mar kale. next waxaan ka hadlayn commentiga noogu reebo wixii aad rabtiin si qaasa oo farsamaysan organiga in idinkugu soo gudbiyo. ama asantiin soo tijaabiye intaan idin soo mahadceliyo.